مانتا هل كوي هرو كدوي يسقو اي مانتا تهي مالن لما دافانا مالنتي حرن مدى مالنتي فرحدا وحل كوبي كرما هم انت ايدين مي وحل كوبي كرما وحوي انت دتك امدو اي سو بحدو اسمو تشيسو خرن مدى اي مو تشيسو يدو لغو تشيرو محاهد لغو تشيرو dibaatooyin kalena ina haystaan oo cid waliba inagu soo duushay waxa loo baahanyahay in la ismoojiyo oo la ogaado inay isku filan tahay xaq ciidan xaq dadweyne rag iyo dumar diyaar loo yahay taafa cadalka loo yahay haddana la marayo maanta 18 may la marayo aad iyo aad bay maanta u qiimo leedahay u qiimo leedahay tay tiri happy id may walaayahay cadawgu ha jabo waxaan ku leeyahay shucuurteeda laba soo koobi karee macaanteedii walaay dhamaantood waxaan leeyahay happy id may si khaas ah waxaan u salaamayaa ciidanka waxaan ku leeyahay qaranka ee ku seexana oo laantood aan halka maanta taagnayn waxaan leeyahay hambalyo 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 garabkiinaan taaganahay cadawgiina cagta hoosteeda barka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland golayaasha qaranka ciidamada qaranka ee heeganka ah dhammaan shacabiga Soomaaliland oo dhan baan salaamayaa hambalyo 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 maanta quruxda iyo haybada ummada Soomaaliland ka muuqata waxaan leenahay Ilaahay taateeda haynagu gaarsiiyo garabkana hayna galo sidii khayr leh khaatumar Allah haynagu waafajiyo هذا وردنا الله إنك قبته يعني هي وحن حاليا لما كنت سوى كوبي كرمها وحن الله يهي سومالي لان سعطو سمضي مري ساي ساتي روها سو عليني قبل كياقي سولا إساقو سرديو سميه يوانا قبضن ساتي روانا قيسي markaraadigu soo celi waxaan leeyahay qaranka ilaahay kii raaga ee adduunyada magac iyo martaba ku yeesha allah ka dhigo dareenkayga ma qiyaasi karo saddexdii habeenimaan halka soo joogsaday waxaa say iga saxiisa badan inantan Zainab Cabdillaahi Xirsi oo Jabuuti ka soo kicitantay halkan u dhalatay caruurteed iyo reerkeedii ka soo dhaqaaqday si ay qaranka u salaanto ku soo dhawow Zainab dalkaaga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa sidii hooyo Faadumo idin sheegtay faadumo walaashaya ayaa saaka shantiirii kici jamhuuriyadda Jabuuti waxaan uga imiday 18 may si aan uga qayb galo ilaahayna wuu igu simay maanta farxadeedaba soo koobi karo maasha Allah tabaaraka baan leeyahay waxa salaamaya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee nabadda adkeeyay ADDA keenna soo taagan ilaahay baan ku salinnay calanka qoray tooxilki baan daafacayaa dadka hada weyn dadka jamhuuriyadda Soomaaliland waa dad Soomaaliland la wada leeyahay walaal iyo walaalnimo jecel waa dad xumaanta aan u dhalan waa dad marxaladda anigu maanta xabarxaladeedu aad boosare ka xasan tahay aad baan u faraxsanahay ciideedii calankayga soo ugu ciidayo maasha Allah happy idin may baan idin leeyahay 18 ka maalintii la goostay waan taagnaa maantana waa maalintii ugu horeysay maro waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo maxay ahayday degmada gacma dheere sanadkii ugu horeysay maraan inaan ka mid noqdo mujaahidiintii u maray ee xusay degmada la sameeyay iyo maxay ahaydeen iyo mujaahidka lagu xusayba aad baan ugu faraxsanahay chaanis fiican bay na siiyeen wayna xasuusteen haddaan mujaahidiintii dalkan u soo halgamay waanu mahadcelinaynaa aad baa u mahadsan guuradii 20-aad ee qaranka Soomaaliland maanta tareenkayga xumarayaa aad iyo aad anigoo ka socda degmada qacma dheere aana shaqaalaha degmada qacma dheere hambalyo waxaa u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliland oo dhan ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo labada galaba baarlamaanka iyo golaha deegaankaba golaha wakiiladaba dhammaan waxaan leeyahay waa maalin weyn oo farxad leh oo qaali inagu ah oo 20 sano ka soo wareegtay markaa dareenkayga walaahi maanta lama goobi karayo anigoo matalaya mujaahidiintii oo degmadana maxay ahayd mujaahidiintii matalaya aad iyo aad u dareenkayga markaa u fiican yahay anigii asxaabtii la socota ee matalaysa mujaahidiintii oo dhan anagoo aad degmada qacma dheere oo ku socona astaanta inuu tahay mujaahidiintii waaday arkay timiyadreeskii oo gashanahay markaa waa maanta waa noo farxad weyn maanta taariikhdu tahay
إن شاء الله دي بنقش مشرتو على كنا دي عدو يسافر بطيء من كوا عدد دفاعي سوينا قوون كان إن شاء الله تعالى وحنلاقي هاي سنة سنة تقولي لها إنه قرسيو إن حالة تعلم أنا شيء حالة يصير مي بنتي بنت كينا سنة تقول هذا لبي سنتين شو ستشي عيدا كي قرن كان سكار وسلام يا كوي شيء تشوقي كوي هالكن شوقة إذا هاي سنة كان سنة كي سفر حدا إنه قرسيو بس إياه برواقه تو حالنا إلى هنا بده نوسي أديو إلى هاي على كي وحنقول وطن كان الله نو برواقه حكنا هم بلي سان وقدر يا إذا ما تقارن كا أشيء تشوعة يكو وجودها تشوعة يكو أمنه إلالنا يأين هملي يبغادين ودريا ما ده حد قارن كاسة ده حد قلا يان ودريا هملي يبغادين وحن ما أنت ده فرحة ده وحن كقياس ما قرن سلاد الصبح عم برتاع نمت وانا كشوعنا فرحة ده يدي رين رين تيد إلهي إذا مكوا حن إلهي كبريا إن إلهي نبتقليه نقول لما يو أو نقول لما يصرنا سنة جورة سنة كاس سنة كيس سنة إلهي نقول قرسي بس بشيا برواقه وعنكو هم بليلين مناسبة الله بيا سلطانات سنة جورة استي تومي كمي ما أنت حرنا ماذا دايدي بلا صنع دين وعلى هم بليو هم بليو أنا جو كوا ضيع أفك دك مدك عن لباح وعكرن شعب بناها ترجع عن لباح وكل هاي هم بليو سنة جورة استي تومي كمي هم بليو يعني الله هاي وحن منطقة سعك سعنا تجمدك عن لباح وده هذي وطاء وأرهدي بالشدة نعطي تهاي شقاليه الدولة هوسة قارهن تجمدك عن لباح أو دبل دقيه ما أنت قرن مدة سومالي لان وحالنا هم بليو ما أنت والله يستجوري ذي كسوري كتير ما أنت قرن مدة سومالي لان 18 مي دمام بام مواطنين تجمريد سومالي لان واحد تاي فرحة دمشق حالي دمام بتمك عشود بيبا وحين وهي دبل دق إيه بي أي نوع تكيني بتجليد حسن ده maanta wax weeyaan waa sanad guuradii 2000-aad ee ka soo wareeray sanad guuradii waqtigii sanadka oo waqtiga aynu helay dowl ay madax banaanida Soomaaliland state 17 May aad baan u faraxsanahay ma sha Allah wax la ciidaya dadkaygii askartii ciidankii qaranka ma sha Allah shacabkii ساكا واتوكا لا هاي هاكا وحدوتي مدينة تقيقا تدل بدك مانتا قران قيمنو عيكو فر دا مانتا وكالي والله لما سوكو بكرا هو شعورتي ادي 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 فرح سنة هاي سنة كاسنة كيسة بشرب شريبة وقا هنكو غرسيو انا حلو الا ساكا سوشيدي والله ادي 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 فرح سنة هاي دايما كي كانوا حلو يقولوا يا غبني وحان هاكا نهمليو وقدر يا دمان gudahan umada reer Soomaaliland aniga ugu hambalyeynaya xuska sanad guurada 2007-aad ee 18 May maalinta la soo noqoshada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan gobol kasta ay joogaan anagu waxaan nahay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa gaar ahaan degmada 18 May halkan si aad arkaysaan waxa ku sugan dhammaan waaxaha
iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dawladda hoose ee jamhuuriyadda caasimadda Hargeysa een anaga degmada koobis dumiye ahaan een waxaanu qol kastaaba waxay lahayd ama wax kasta ama degmo kasta waxay lahayd logo gaar ah anaga logadayadu sida aad arkaysaan waxa weeyaan wax la shaqeynaysa dareenkii een oo xaaladda dalku ku jiro iyo waxa weeyaan dareenka shacabka iyo maalintan oo ahayd maalintii waxa weeyaan oo qaybta ka ahaa een calaamadda iga dambaysa een kaarahani wuxuu ka mid yahay wixii qaranka lagu xoreeyay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu ku dhaarano kan ku dhaato digi ragaygiyo kandu xasisto dhagarti halyaygo kanacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo halgamay dharaartii dhulka xidiidka hoosiyo burca kaga dhaqaaqe somalilan ka dhaawo hayga dhicin hadheeliy soo dhowow soo dhowow sideed iyo tobanka mayey soo dhowow raggee haweenkeediiyo ragguba heegan bay yihiin caleemaha dooga iyo calanka loo luliyey caleemaha dooga iyo calanka loo luliyey sideed boqol iyo toddobaatan nin baanu waddadan ka gurnay 18kii may markii aanu soo galnay dhulkan waa dhulkii laysku haystay halkaas saldhiga anigoo dhaawaca yaala geedka hoostiisa baxrasaafka waxay ag yaalay saddex meydo saaxiibadaya dhaawacii aan la soo gurgurtay baan ayaan ciinkaa la galay halkaasaan ciinkaa la galay halkan dhismayaashan may ahayn dhismayaashan ciin baa ka dambeeya halkan ciinkaasaanu galay ciinkii baan ku daweeyey ayaan nabarkaygii ku daweeyey ciinkii saddex ishaan halkaa ku jiray ilaahay baanu barno ilaahay waxaan nidhi ilaahay dulmiga wuu naga qabto ilaahay dul gargaar ilaahay baanu helno ilaahay baa noo soo gurmaday ilaahay baa godkii madoobaana lagu riday naga soo saaray ilaahay baa xornimadeedii noo soo celiyey ilaahay baanu ku mahadinaa maalinba maalinta ka dambaysa waanu sii xoogaysanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa waanu sii quwadaysanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa waana la aqoonsanayaa wax maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arki doontaa tiyo jamhuuriyadda Soomaalilan loo soo shaqo tegey oo dunida oo dhammi usoo shaqo tagtay ayaad arki doontaa shucuubtaydu waxa weeyaan qalbigayga iyo carabkayga iyo calooshayduba way isku xidhan yihiin jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland bay ku xidhan yihiin raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed hambalyo dhammaan qaranka Soomaaliland u horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabdi si gaara waxaan salaamayaa ciidamada jiidda hore ciidamada qaranka meel kastay joogaan kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba waxaa si gaara u salaamayaa shacabka Soomaaliland waxaa si gaara u salaamayaa bulshada reer Soomaaliland waxaan leeyahay isku duubnaada waxaan leeyahay si gaara isku duubnaada cadowga arrinaya kuwa gudaha iska ilaaliya waxaan leeyahay maanta Soomaaliland waa iskuwada mid wixii xanafan ilaahay naga daweeyo wixii dhibaato jiran ilaahay naga daweeyo Soomaaliland gul shucuurteeda waa aragtaan isbeddel baa muuqda dhalinyarada Soomaaliland kubadii cagtar hoggaaminaya waa aragtaan Soomaaliland gul sanad guuradii 20-aad ee qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo aan ugu soo bannaan baxnay waxaan ku suganahay goobtii aanu ku mari lahayn annagoo degmada Maxamed Mooge Liibaan degmadeeda oo astaan ay u tahay mujaahidkii weynaa ee Maxamed Mooge Liibaan ee loogu magac daray annagoo sideedna shay ay ka kooban yihiin astaamihii uu gaarka u lahaa Maxamed Mooge Liibaan kamankii qorigii qalinkii iyo buugii oo muujinaysa halgankiisii iyo wax macalinimadiisii ilaahay baa mahad odhan sugnaatay ilaahay qarannimada iyo nabadda haynoo adkeeyo dalkeenna ilaahay haynoo mideeyo midnimada alle haynoo quweeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay subaxa saaka inaanu marno oon qarannimada dalka iyaga kor u qaadno oon calanka iyaga tawxiidka la kor u qaadno
آن موجنا و دنیت دل تعال که آنگاه مثلاً دکمه ده محمد موعل لیبان آدیات بد مسند. حال کار ما انتو حنو کوته بلد که ناس ندگوره دی لبیس صدانات اکسو و رکته حرنیمه ده چمریت سومالیلان آنگاه آد دکمه ده کوبیس صدن کمی و حنو لان های چمریت سومالیلان ملک استوی کنولین دل ایه دیبت با همپالیو همپالیو همپالیو. مدحونا چمریت سومالیلان آد بانو سلام یا یا گلیس و سیرده شرعت چینتا. دمان تود گلایش این دم دخترن که و حالا یه همپالیو همپالیو همپالی سنت کس سنت کیسه انشالله اینو با اعتراف است نیله اینو بگرسی و حال همپالیو و دریا این دم دخترن که چمریت سومالیلان مرکزی چوگان قیبه هود کل دوین و حکران سلام یه مدحونه چمریت سومالیلان این سکن همپالیو و دریا و حال همپالیو و دریا امت سومالیلان دل ایت دیبت مرکزی چوگان و حالا یه همپالیو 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 و حال نکشور نه مانندی اردی می ایدی می‌مان کشور نه آنها و هاتانون های دکمه دکو بیستم که می و حالا کسی انتن های مانت علامت قالیا آه آنو سوپن دکنی بچرته کاره هانو آبکار کی تقل که ایا آنو سید نه قریه هیچی و هیچی آوردن و حالا هر که کم موچنای ناقرانی مدت چمریت سومالیلند کفرحی اهل که گاز حب تا دیو قرابة دادن اول سودک آبک دهابشیل سیاسی فضول لعقو گذرتو مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كتهابشيل إعد لعك الدرايسو استعمال كورك خدمة لأنت إيه تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقور رأي إعد لعك درايسو آن وح خدمة أهلقا قادة دهابشيل هول فضايد يهاجة مالية ديد واو أسبوع كيسو في عيس أحيان أتكيش يا سماع ما شاء الله سيح معاك كوش بصد واح كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا